السلام عليكم. شرف وينه هذا ما نجمعته هاي أنا كسر دوي إنه جرّان كجرال محمد أبشر المقال ده جروه رئيس الوزراء ها دولة فدرال الصومالية مدنى حسن على خير يوفتي بالارن ولا السعودي هذا ما لنت بريئة هدي له هيدا كده وقبل عمن دون الشر وده تشيئه ويلن دون عن حبناها دولة ها federaalka xubnaha ka ah iyo dawladda federaalka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadii la haydmo shirkaas oo ah wada tashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah intaas ayaa maanta halkeenu ku kooban yahay soo dhaweyn iyo bogaadin ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo umadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan ama mahadsantahay.